iyadoo lagu guda jiro bishii khayrka badnayd ayaa waxaa jira dad badan oo masaakiin danyara kuwaasoo aan awoodin afur iyo suxuur waxayna muslimiinta soomaaliyeed uga baahan yihiin caawin iyo gacan qabasho bini aadannimo oo loo fidiyo xabiib xasan aan leedahaa aniga afar cunugaana ugu shan ah markaan suxuurta iyo afurka qalqiil ciiga jiraan aadan ugu rafaadsanahay xeryaha qaxootiga dhadhaab gobolka waqooyi bari kenya ayaa waxaa ku sugan boqolaal rafaadsan oo aysan cidna uga maciinin dhibka haysta noolal xumada iyo duruufta adduun waa mid ay daris la yihiin mana awoodaan wax ay ku afuraan iyo suxuur midna balse dar alla ayay u sooman yihiin wacay waa aadan salaad sankuus waxaan ka soo guurnay xarada ifo tiri gaar ahaan waxaan soo degnay ifo muslimiinta meeshaan joogta aad bay u rafaadsan tahay dhib dhaad iyo aad i wada ma qabtaa soontaataa dad waxaa jira dad guri aan geli karin dad musul aan haysanin dad biyo aan haysanin dad kuwa kale dhibay badin isku mid maaha dad aan jirin waxaan ka suxuurada aan qabin dadaa jir waxaan ku afuri aan qabin meeshan waa lagu rafaadsan yahay muslimiinta meel alla meeshay joogdadaa dhib qaba aan saxuurin karin aan afursin karin salaada maxamed nuur aadan bisha rabadhaan waa lagu jiraa hadda waa la soomanya waxaa laga afuro ma laha habeenkaa waxa lagu hiraabsaday qamadi unbaa laga hiraabsaday qamadin nokan anahaa milaaqnahay waxaan ogna ma haysna magay xasan ibraahim nuur soonaa la gaaray waxa ku afurna ma haysana nolol ma haysana meeshana ku rafaadsan haddaba walaalkayga ama walaashayda soomaaliyeed ee naxariista badan aniga iyo adiga ayay naga sugahayaan inaan afurino muxsiniintan soomaaliyeed hal dollar ayaa afurin kara qofka ku sugan xeryaha qaxootiga dhadhaab waxayna codsanayaan in gacan laga siiyo nolosha adagay ku jiraan maadaama uun ku jirno bishii raxmadda iyo isku naxariisashada dar alle magacayga saddex anuba xuseen cabdullaahi la ydhahaa waan soomannahay dadka way sooman yihiin mardi waa lagu afurayaa mardi waa lagu suxuuran hadda xalay mardi waan ku suxuurannay iyo saliid waan isku darsannay haddana galabta mardi maan rabay inaan ku afurno marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa caalamka meel kastay joogaan inayna soo gargaaraan maadaama dadka qoraxda fadhiya aan nahay caalamka waxaan ka codsanaynaa wixii lagu tari kara gargaara in loo fadiya aan ku codsanaynaa banaankaasaan iska fadhinaa calagaroobkaasaan kuwaas dhammaanaynaa waxna ogmaleh saan usoo qaxnay banaankaan iska fadhinaa waxaan dab saarana ma haysano waxaan haysano maleh afur adaa iska dhaaf hataa waxaad arkaysaa qof bii iyo koob xaafidaha laga caawiy ma waxa kale usdis aan haysanin afur la-aanta ramadaanka ilaahay dartiis ba ramadaanka dad kale loo soomaya ma dad yimaada soomi koran ma aha dadkan meeshaana dhooban yihin adibu il waxa arkaysa ilaala ka dhan dadka fiiri adiga la taagan tahay handhihaysan yihiin waayelentiins fiiri wax ramadaan oo iyaku maanta ilaahay baa waajib saaray saas baa ku sooman yihin mogii labada kun tobinkoo markii imaan jireen baa roon yihin culimada diinta oo soo aragtay nolosha qoysaskan soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyay muslimiinta ayayna ka codsadeen inay soo caawiyaan si kastaba ha ahaatee guddiga afurinta saa'imiinta aan waxba haysanin ee xeryaha dhadhaab ayaa wada dadaallo wax loogu qabanaya bulshada waxaadna sidiqadaada ku soo hagaajin kartaa nambarada hoos ku qoran iyo dhammaan xawilaadaha soomaaliyeed ee ka howlgala xeryaha qaxootiga dhadhaab haddaba waxaan sugnaaba waa jawaabta muxsiniinta naxariista badan ee damiirka bini'aadannimo midka soomaalinimo iyo midka muslinimo uu ku jiro ee ku kala sugan dacallada adduunka isla markaana uu gaaray maqalka iyo muuqaalka sheekadan xanuunka badan maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa xeryaha qaxootiga dhadhaab